L'espace de jeu de réalité virtuelle Gaming Park vous présente la nouvelle série de Bouty TV. Now I see you have to Yeah? How I say? Hada Hanuki Bakoi. Hanuki? When you can ask Makaba? Hanuki Jail or any? Haddo Chakagale. A girl with Jalkin Hanun. Mogit? Well, a Fakara will not. Magara will not. Maya. La Fakara will not. Oh, and one of La Fule. Ah. La Fule. Will you work with Jalko Kapto? La face de la foule. Oh, on t'a donné Daniel en maison. Arrête. Et. Rob Gara, Kugudi. Quel gars? Voulez-vous aller, man? Quel gars, voulez-vous aller? خير شو معك؟ الحمد لله الحمد لله هي. والله تمام خير والله الحمد لله ما شاء الله ورياضه ورشاك يا هياتي جدا سهل ذا يا ثم ركيم أنت كيف يجوز بقى ويجبر قصري يعني ما نقدر نروح قصري يعني ما حقق الظن ده مرة ما أنت رجع معي يوم حاول تجسها
adiga way ku qaslaan anaka nooma qaslaan afka noo buraan anaka mesh u disay waxa habla kugu qaslayaan sababtu aha waa tida baa kaaga tagayaan waa dhaxasho jiidkaan dhalka aabahay saaxiibad gabadh la guursado carruur la dhalo aqal la dhisto war waxa anigu waxba igama gelin lacagta waxan ku sameeyay baa anigu ma garanayo ya ku culibal ya allah war waxan ka baqanayaa anigu inaan isku kiin bedelo wuli kaasi wuli ma maqan lacagta ku dhigtanaa war daasadana wadi tinjar ka tur biibid cusub hiibso dharkan xafadan dharka kabarka ku dhixyaalo gub biyar kardaas ku qur shan xafado dhiso toban gabdhood la bax afar ka gurso ka tag afar ka la gurso labaatan ciyaal dhal war aad u caadi ma tihid sakraad weyn baa tahay runtaada sheegaysaa ee runtayada maaha ore khaayibiin batiin difaac baad gashayna imaka saaba ubada fikirtiin afkana kale afkana wax kale kale daqiiqas ku qirinin waxa tiin cadeys war adaa khaahina waxaad ahayn isku sheegaysaa maanta si soo qadaa hanada aan ka daasanad waad kibir lahayd waan ugu dul xaar lahayd qalaana deegu soo dhacda aniga ana amir anaan xukuma anaan maamula isku kreef ma hayn libidin xaarkiga guri lahayd ya allah ya allah adigu wala saka ila adigu halis baati wallahi billah kumar iyo waxaan ka sheekaynaa anigu waxba kama garanayo waxna ma doonayo ma garad hawlahay kale wato ayaa ka badan waxa soo dhan imikana gudahayna galiya meesha uu huurayaan ma waxa gudaha wala balaay namar laatu dibto laatu dibto wakaya bismillah aniga dawriya aan soo bal amir wala ka furay amir waka waka furna amir galay waka war bal galay inna lillah no freso laatu dibto guriba jooga ekek maxaa samayaa de chooka isku jibin chook maxaa qabanaysaa ina mari waxay kaala ragow istuus kaalay inaad ciyaartid inaad deeshid isagu ha ku yimaado joog ha maqlin waxay kaaladahay uu jooga meerka si kaalay ina mari waa ciyaaranay wiil kaala ragow intee u ciyaaro aali buuxo aali buuxo aali buuxo aali buuxo sheedo lama qasinaya lacagteedana adigaale heerkayga wax kasto iga tageen adigaan qasinaya dunida inta ka dhiman agtaadan doonayaa inaan ku dhameysto marnaba heegatay wax ka maqnaanaya ma jirto aad ku wato yes.